asalahaan anuu ma ihi shaqsi inuu siyaasadda ku sii jiro danaynaya markaan anuu shaqsiyan iska hadlay tanaan joogana inaan taariikh kaga tagaan rabaa xamarro uma socdo madaxweyne soomaaliyana uma socdo waxaan rabaa anoo muwaadin soomaaliyeed fikirkayga xortaa inaan sheegi karayo oon ka hadli karo waxa aan qabo aan xor u sheegi karayo haddii damac uu igu jiro maanta oo 2016 iyo ta kale aan damac kale ahay waxaa laga yaabaa 900 boqolkiiba damac aan qabo inuu ii diidayo fikirkaan qabo inaan xor ka noqdo taasa waxay igu sababaysaa marka inaan barnaamijka siyaasadda aana doonaynin inaan waxaan rabaa ganacsiga inaan ku noqdo beri baa mushtar ahaado ma rabo inaan siyaasad sii quuto inaan kusii jiro ma rabo inaan waqtigayga siyaasad kusii laakiin waxaan rabaa intaan joogan inaan ka tago magac iyo at least wax taariikhda geli karay talada dambe ku yeelan kara haddii ilaahay intaa nafta igu soo inay noqoto talo aan dadka kula talin kara waxaan isla warka layga dhagaysan karaye nin hadda damca siyaasadeed iyo kuraas dayda iyo inaan isu qaawiyeyo 2016 ugu horeyse qof aan wataana ma jirto anna ma socdo laakiin waxaa ii muuqanaysa waxaan danta soomaaliyeed xalka u arkay inaan war halkaas aasaasay halkaas inaan xor ka ahaadaan doonaya.